wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Tuulan ayaa sameeyey kormeer ballaaran oo ah howlgal shaqo, kaasoo laga hortegi doono sidii loo cidhibtiri lahaa xaalufinta lagu hayo deegaanka. Howlgalkani shaqo ee la dagaalanka xaalufka ayaa mid socon doona muddo, iyadoo laga fuliyo howlgalkani hawdka gobolka Tuulan, gaar ahaana deegaanada Cadow, Yuruuri, Cali Saahid, Bali Sugule, Giniya, Cali Qoys iyo Bali Weyd. waxaana howlgalkani horkacayay sidduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Tuulan, Siciid Haybe Caydiid, maamulaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Tuulan, maxamed ismaaciil cilmi, iyo la taliyaha arrimaha deegaanka isbeddelka cimilada ee wasaaradda deegaanka ee gobolka Tuulan, cabdulaahi xuseen jaamac. maamulaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Tuulan, maxamed ismaaciil cilmi, ayaa ugu horreyn sharaxaad ka bixiyay howlgalkani shaqo. maxamed raxiim, maanta waxaan ku jirnaa kormeer howlgal oo shaqo oo aan ugu baxnay sidii deegaanadan hawdka loogula dagaalami lahaa dhuxushan kusoo noqotay Indhoweyd. howlgalkan oo noqon doona howlgal muddo socon doona, hadda waxaan joognaa inta u dhexaysa Cadow Yuruuri iyo Xibsi Boqorre oo aanu howlgal ballaaran ka wadnay. iminka waxaan taaganay god ka mid ah godadkii dadkii dambiilayaasha ahee xaalufka ku hayay deegaanka ay sameeyeen. waa la arkitaanoo dhuxushii iminka waa taas waxay u diyaarsan tahay inay sida uu noo sheegay maxbuuskii aan ku qabannay godkan in la hareeyey caawa la rari doono. dhiciyii waxay nana u diyaarsan yihiin godkan iminka waa la moofeeyey. intaa in le-eg bay ku jirtaa, ay doonin intaa ka dhigaan inay markaa doonna ay marka dambe iyaguna ay xirxiraan. waxaa ayaan dara ah in dadkii deegaanadu iyagu ay shidayaan dhuxushii. waad aragtaanoo iminka waxaa soo dhiray meesha ku jirtaa dee waxa weeye waa khayraad ilaahayna siiyo xagga alle ka baxay weeyaan. isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Tuulan, Siciid Haybe Caydiid, waxaanu fulinaynaa howlgal ka mid a shaqooyinkayga caadiga ah ee aanu qaranka u hayno. maanta waxaan ugu baxnay kormeer hawdka magaalada Barco, sida ay xaaladu tahay, xaaladda deegaanku sida ay tahay, sida ay abaartu tahay, sida ay dadka noloshoodu tahay, in aanu soo kormeerno. sidoo kale waxaanu maanta fulinay howlgal ka mid a howlgallada lagula dagaalamayo xaalufka deegaanka oo igu muhiimsan tahay dhuxusha. dhuxusha oo ah xaalufka ugu weyn ee deegaankeena ka jira, waxa ay dhibaato weyn ku haysaa deegaankeena. taas oo ku sababaysa deegaanka dhibaato aada u weyn iyo xaaluf saameynna ku yeelanaysa nolosha dadka siiba dadka reer miyiga. la taliyaha arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee wasaaradda deegaanka ee gobolka Tuulan, cabdulaahi xuseen jaamac, oo isna halkaasi ka hadlay, ayaa hadaladiisi waxaa ka mid ahaa sida tan: runtii meeshan aanu joognaa waa hawdkii Barco. dhul wuxuu ahaa ka caagan in dhuxusha laga shido, laakiin intii abaaruhu dhaceen ayay si aan caadi ahayn uga bilaabatay dhuxusha dhulkan. waxaana hawsha wada dadka reer miyiga laftooda lagu shidayo dhuxusha inay dhidid ku wareegsan tahay. dhirtaasna waa dhirtii xooluhu ku noolaayeen, ee daaqayeen, ee dugsanayeen, ee harsanayeen. sidaa daraaddeed waxaan usoo jeedinaynaa dadka deegaanka ee deegaanka ku nool inay ka waantoobaan inay dhuxusha shidaan. haddii ay ka waantoobi waayaanna dee sharcigu bay saarki doonaan. intay iminka la qabtayna sharcigun baa la geyn doonaa. anaa uga mahadnaqayaa runtii maamulka cusub oo maanta aan ula socdo khabiir ahaan inaan dhulka mar haddii aan aqoon fara badan leeyahay inaan tuso deegaamada ay baasha ku badan tahay, deegaamada la tuhmayo, deegaamada hawsha ka socoto, inaan waxaba tuso aan ula socdo. nabaad buur xun baa ka socda dhulka, nabaad buur xun oo aan loo adkaysan karaynin ayaa ka socda. waa se la dagaalamaynaayo maantaba in badan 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 baanu qabanay oo maxaabisaha dadkiina qabanay, godadkiina qabanay, agabka kaga shaqaynayaana qabanay. waxaan ugu baaqayaa dadka gobolka jooga ee gobolkan Tuulan ku nool inay ka waantoobaan nabaad guurka deegaanka. ugu dambeyntii howlgalkani ay sameeyeen mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Tuulan ayaa ahaa mid lagu soo qabqabtay dad ku hawlanaa xaalufinta deegaanka. waa maxamed Ibraahim, British TV-ga qaranka Soomaaliya, Barco.